رئيس الوزراء دولة فدرالك الصومالية أي أكون الدقدقة لقاتي مدحضة إيا وليبنا مسؤولين تمام القبولة ديادة دالكا أسي لوغا وضح الله إسلامان كاسينا بدل لابا دقدق أحلوغا قادو حالة أباريات إيد لاي سيداد إيا الدنيا با إيسوغو أنا ولتشاتك كولان كاسي وها إلو قول مدو داد كدن يرتا يقو تباليسا وليها يقا أحمد محمد إبراهيم يا وربحنا مورتاسكو سابسون لوغا سودي راي مقالة مقدشو ajendaha kulanka ayaa sidii gurmad balaaran loogu fidin lahaa dadka ku saamoobay abaaraha ka jira qayb ka mid ah dalkeena Soomaaliya abaaraha jira ayaa lagu tilmaamay inuu ka sii dhaxay sida halka markii hore uu maray maadaama in ka badan nus milyan shacab Soomaaliyeed ay la jiifaan saameynta abaaruhu kulankan ayaa waxa ay shir isla wasaaraha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo madaxda maamulka goboladeeda dalka ka jira oo ay weelinayaan gudiga gurmadka abaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir madaxweynaha maamulka Puntland Abdulle Maxamed Cali Gaas ayaa kulankaasi ka sheegay inaysan jirin beel caalam ah oo gurmad u fidinaya shacabka Soomaaliyeed isku tashiga Soomaalida inuu bilowday wax badan baan la qabtay runtii oo dhibtu intaan way ka sii adkaan lahayd hadii aan anagu isku tashin hadaan gurmanin hadaan aan u istaagin marka anagu madaxdi dowlad goboleedyada iyo dawladdi dhexe culimadeenni garaxsatadeenni inaannu gacanta isqabsanno arintan si mugle oo wada jir aan u wajahno ayaan rajaynaynaa insha Allah oo madar khayr qaba oo aan dib lahayn u siiyo ilaah baan ka baryayna waan rajaynaynaa waana qiyaasayna inaan insha Allah aan ka bixi doono laakiin sida uu sheegay cid kale oo ilaahay anaga aan ahayn ku tashanayna ma jirto international community iyo beesh caalamku wax la yiraahdo oo iimaaneysa oo ummadan ka naxaysa ma jirto ana idin sheegay أحمد محمد إسلام مدوبي وأحمد حبينا أمام الكو جبلان أي عربابين باشا عالم كقول متكلي أي وفيد نيسو شعبك صوماليه أيهين أرورين تلفه وضا إيقو إيحو له وضا هذي يكون إنتان أباراها جرا كدب إيمان دون تلفه على أرورين دون يعني إنا قران لي ما أنت قول متكانو باهن هاي سيدوي هاي إن شاء الله يمركي أبارو دعين واد قران إسان هذا 74 كيو كلاي صومالي يدا سو قول متي يدا صويسي dadkii xilliga la dejiyay maanta nolosha ku noolaayeen iyo waxa ay nabad garanaysa war abaartii way taagan tahay maral booysoo noqonaysa roobabkii baa daaya daadadkii baa qaadaya hadana wixii meel ay biyo ku hakadaan ma laha aan ku darno gurmadkan aan sameeyneyno inaan hadda biyo xireeno iyo meelihii raashinka lagu kaydin lahaa iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hoosta ka xariiqay mar uu kulankaasi ka hadlay in abaaraha jira ay sii laxaadinayaan shabaabka go'doomiyay shacabka Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay dhulka shacabka loo daayay ee dowladda Soomaaliyeed ay ugu socon lahayd oo dadka fiican ay dhulka ugu socon lahaayeen in laga shaqeeyo jidadka la furo anigu waxaan aaminsanahay hadii xoog la isugu geeyo inaanan jidadkan xirnaan karin laakiin inuu shabaabna afarta koon isugu goosho asagoo tirayra anagu ciidamo badan iyo caalamkii nala jiro oo amisoom joogto inaan jidadka ku socon weyno oo dayaaladaha aamino dhibaato wasaaraha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa cod dheer ku eelaamiyay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed looga xoreeyo abaarta jirta sidii cadawga oo kale aantay sida aan ugu gurmano shacabka Soomaaliyeed halkan iyo meel walba Soomaaliya kamid ka dhibaato ku dhibaateysan waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed sida aan isugu gurmano waxay wax ka sheegi doontaa cidda aan nahay hadii aan Soomaalina hadii waqti la xoreen jiray dalkeena maantay waanan umadeena ku xoreynaa gaajada iyo faqriga waxa kaloon isla garanay sida kaliya looga xoreyn karo inay tahay inaan anagu isugu gurmano ka turjumaysa sida aan dhab ugu qaadanay amaanada aad noo soo dhiibateen aniga iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda halkan taagan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa la dhaafay waqtiga aan tuugsan jirnay waana anagu isku tashanaa Ahmed Maxamed Ibrahim Kalsan TV Muqdisho